بسم الله الرحمن الرحيم الكم واحد جوجته مجاهدينتي قيبت الصدحات مقعاي واشينا احمد جيله شينا كنا ناس ديرهاي مجاهدينتي قيبت الصدحات او اسوغو جيرته نوعيه بدن غوتوينكي هلكن كسو غلاي دب خرينتا ايا هلكن اسوغو تيميد امكا وحنا سببتنا وحا كاني مود دويتو وحا جيره بوق يا قيلو يي برنامج شفر بدن ميديا لمارينايو ان marka waxaan halkan ka koobanay mujaahidiinta qaybta saddexaad ee gutooyinkii SNM ka tirsanaa markii dambana qaybta dhaxaha marka waxaan soo kiciyay problemkan imka jiray iyo nabadgelyada gilgilay siyaasadaha ahaado oo gurub ha ahaado oo xisbi ha ahaado xukuumaduna waa wax jira oo dalka maanta talada dalka ka haysta marka anagu waxaan leenahay marka koobaad dhamaan mujaahidiinta ururka SNM Somali National Movement waxay ahaayeen waxaan la geli karin bay soo mareen jaamacad aan la geli karin oo aan la dhigan karin oo samurad imika lagu dhigi karin ayay soo mareen dhamaantood waxa jiray imika qaar ku nool god oo ka soo baxay magaalada Hargeysa koonayaasheeday ku nool yihiin god sida bahalka ka soo baxo raameystay SNMna waa la yiraah magaci SNMna wuu xambaarsan yahay waxa weeye in naga tirsanaa gutaysa ka mid ahaaba imika ah god buu ku nool yihiin anaa soo arkay id u tagtaa ma jirto bahal baad moodaa markuu soo baxo u soo yara baxayo dadkaas wax ka doonaa horta aan idin tuso dadka aan ogeyn SNMo haddaan kaaga tuso daah yar kaaga qaado SNMo taa aayahaydii qaar aan ku tusi doono keeni doono dhammaan mujaahidiintii waxaan u sheegaynaa horta hal magaca mujaahid la ilaahay ka koobay magaca mujaahid la ilaahay ka koobay macnihiisu waxa weeye mid aan la dhigan karin ma ka weeye ma aha mid ma afka uu laga yiraa waa mid aan la dhigan karin waa mid aan duruuftii uu soo maray imika ciddaha looga rogi karin magacan imika somaliland la yidhaaha ee lagu naaloonayo barwaaqada iyo nabadda iyo iskuullada iyo malcaamadaha iyo waxbarashada iyo horumarka iyo jaamacadaha imika la dhigtay madaxweynuhu ka soo baxay ee u dhigtay madaxweynaha dalka haysta jaamacaddu imika dhigtay waaw anaa dhiganaya imika tobankii lixdanka malaba anaa bagu yar rag imika maraya tobankii lixdankaan ku jira cibriye ma hadhin marka waxa weeye dhaawacyo badan baa soo gaadhay mujaahidiinta haddaba waxa weeyaan mujaahidiinay dhammaantiin waxa ka koobantiin magacii Somali National Movement meel kale ha ula kicin cid ha ku abaabulin yaanu dheela kugu waraysan meel kale ha ula cararin dalka ku badbaadi dalka ku badbaadi badbaadada dalka ayaa tahay mujaahidow meel kastood joogto waa dhammaantiin xisbiyada mucaaradka waxaan le iyagana waxa weeye waxaa dhigateen dastuur nidaam baa keenteen dimuqraadiyad baa keenteen idinkaa yurub nooga keenay de annagu ilaa mujaahidka iyagii jeermaanka ahaa shan nin baa imika isbedelay madaxweynaan imika ku fadhiyaan mudane muuse bixi cabdi ugu dambeeyey jeermaankiina wadee labada sano ahaa annagu axdi qarameed baa jiray dastuurkan idinkaa keenay sharcigan idinkaa keenay idinkii keenay haddaa qaylisaan oo buuqdaan oo dagaal orisaan ooma baahnaa waxaanu idin leenahay idinka dastuur baa dalka yaalla waa loo codeeyey sharci baa jira nidaam baa jira kala dambeyn baa jirta golo baarlamaan baa jira guurti ka dambaysa jira annaguna guurtidaas aanu ka dambeyna horta SNM waa guurtida ugu dambaysa guurtida dalkan ilaalisa haddaa maqashaan waa guurtida SNM ninkaan garanayno adiga leewa ninkaan garanayno adiga leewa laakiin waa guurti guurtidu waa SNM waxaan markaa leenahay SNM bay guurti baa tirin dalkan idinka curiyey cidda dhaawacay si cadowgeeda aan ilaaliya cid hadaba fadhiisan qof ha u adeegin meel kale ha ula kicin waa SNM baanu leenahay xisbigana waxaan leenahay xisbiyada mucaaridka idinku sharcigan eega idinkaa samaystay dib iskula noqda ka qaldan waa la ogaan sharcigii dib ugu noqda sharcigu ha idin kala hago hadduu idin kala hagi waayo cid kalaa iman oo idin kala hagta aqoonyahan baa jira culimaa jirta culimaaudiin baa jirta liyaraa jirta cid cilmilaa jirta na kala qabta dheh wax kale laakiin haynoo garaacina xukuumaddana waxaan leeyahay mudane muuse madaxweyne adigaa saxiixii u sareeya adaa xukuumadda haysta waxaad ku soo fuushay cod adigaa taladii dalka haya xukuumaddaada adaa haya xisbi mucaarid marbaad soo ahayd laakiin imika waxaa tahay xusbi xaakim jamhuuriyadda somaliland oo dhan xukuumad saxiixaagaa socda mudane waxaan ku leeyahay waxaad samaysaa haddii xanaf yar lagugu sameeyo haddii dhibaato yar lagugu sameeyo haddii lagu yar xagto haddii adigu dulqaado waxaynu dul qaadanay dagaalkaad ogeyd aniga dhaawacayga waad qaaday rag badan halka joogna dhaawacooda waad qaaday adaa dhaawaciyiba waxaad samaynaysaa adugu isdeji dul qaada madaxweyne adii xukuumaddaaduba
السلام عليكم.